doorashadii dalku waxay ku socotaa dardargelin aad iyo aad u sareysa. Guddiyada doorashada ee dhammaan maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka heer federaal shaqo aad iyo aad u baaxadle bay wadaan. waxaa ilaa hadda soo baxay 100 ka badan xildhibaan. wiigan gudihiisana taargetkaygu waxa weeyaan inaanu qabanno doorashada 40-50 kursi haddii Ilaahay raado. si degdega baan ku dhammaynaynaa insha allahu tacaala doorashada noloid. waxaa jira warar sheegaya in ay idinsoo wajahday dhaqaale la'aan. arrintaa maxaa ka jira? Dabcan arrimaha dhaqaaluhu guddiga miisaaniyaddii doorashada u dejiyey waxay ahayd 26 million iyo jarjar 7 million oo hordhaca waxa ku deeqay meesha caalamka ayaa ku deeqday. 3 qaybood baa loo qaybiyey. qayb waxay ka imanaysay fiiga murashixiinta laga qaadayo iyo qayb ka imanaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bixinayso. 3 ayaa miisaaniyaddii loo kala jaray. qaybtii hordhaca ahayd ee ay ku deeqeen Unsoom Soomaaliya waxaa lagu isticmaalay 4 bilood ay ku ekeed bishii Oktoobar. si fiicanna runtii waa lagu maamulay, waxaana lagu maamulayey mushaharaadka guddiyada oo ka badan 120 maxay komishineer. qaybta ka imanaysa xukuumadda federaalkana waxaa lagu maamulayey amniga doorashada iyo shaqada doorashada goobaha ay ka dhacayso. marka runtii doorashada miisaaniyadeedu ma dhammaystirna. caqabada miisaaniyadeedna way jiraan, laakiin waa dadaalaynaa insha allahu tacaala inta ka dhimanna doorashada lagu soo gabagabeeyo miisaaniyadduna ay soo dhammaystiranta haddii Ilaahay raado. marka caqabadaasi dhaqaale la'aanta ah ma waxay ku eg tahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, mise waxaa la qaba guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed? dhaqaalaha doorashada lagu wadayaa way socotahay, waataa xagga xukuumadda ka imanaysa ee ra-iisul wasaaruhuna garwadeenka ka yi. laakiin dhankii ay ka imanaysay mushaharaadka guddiyada iyo hoteelada ay degan yihiin waxay ka imanaysay Unsoom ama UNDP, waxaana ku ekeed mushaharaadkii ay qaateen bishii Oktoobar baa ugu dambeysay. 3 bilood iyo bishan imika 4 ee socotaba may soo bixin. shuruud baanay ku xireen maxaa beesha caalamka oo ah inay aanu soo saarno 2/3 ee xildhibaanada ama doorashadu ay qabsanto 3 meelood oo 2 dalool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro, in akoonnada single transactional account-ka la isticmaalo. shuruud noocaas ayay ku xireen, welina runtii may dhammaystirmin xildhibaanadii ay ku xireen shuruuddooda. waxaan rajaynaynaa waa caqabada sidoo laga gudbi doono. guddiyada doorashaduna waxay ku niyadsan yihiin inay u shaqaynayaan dalkooda iyo shacabkooda ay u shaqaynayaan. doorashadana aan dhammaystirayno ama mushahar helo ama yaan la helina, aanay u joogsanaynin dhaqaale la'aan doorashada haddii Ilaahay raado. marka taa micnaheedu waxay tahay 3 bilood iyo ka badan inaan na qaadan wax mushaar ah? dabcan waa sidaa aan kuu sheegay, broses baynay ku jirtaa. ilaa idankiina way heli doonaan guddiyada xuquuqdooda insha allah. arrintaasoo marka caqabad kuma noqon karto hannaanka doorashooyinka u socdaan? dabcan ku yeelan mayso, waa xuquuq ashkhaasta afraadda ka maqan. doorashada dalkana waanu wadnaa. miisaaniyaddii lagu talagalay doorashada ee ahayd in shaqada lagu qabtana waa la wadaa oo amnigii doorashada waa lagu bixiyaa. tan guddiyadana xalkeeduna waa lagu jiraa, waanay dhammaanaysaa haddii Ilaahay raado. guddiga doorashooyinka ee heer federaal haddii aad tihiin, waqtigiinu horta goormuu ku egyahay? runtii waqti cayiman ma laha gudiga jiritaankiisu. waxaa maalinta aanu dhaarinno xildhibaanada haddii Ilaahay raado ee hoolka baarlamaanka aan geyno ee shahaadada xildhibaannimo aan siino ayay shaqada guddiga doorashooyinku ku eeg tahay. baarlamaankaa shaqadiisa la wareegaya, iyagaa dooranaya guddoonkooda, iyagaa dooranaya madaxweynaha doorashadiisa. annagu waanu ka caawinaynaa, shaqadana waan la wadi doonaa wixii ay nooga baahdaan haddii Ilaahay raado. laakiin guddiga doorashada shaqadiisa waxay ku eeg tahay maalinta la dhaariyo xildhibaanada. gudoomiyaha labaad ee gobolka ee qaybta maaliyadda ee asagaa actinka ahaa gobolka, hadda gudoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkii koowaad waa ka soo maqan yihiin. sidaa daraaddeedna haddii waa ogtahay oo dalkeennu xasiloonida amnigii uu haysto iyo xilliga lagu jiro xilli doorasho iyo marxaladaha jira waa ogtahay, wuxuu khalqal ka abuuray xasilooni darro ah gobolka, gaar ahaan degmada Luuq. gudoomiyihii degmada Luuq oo wax dambi aana gelin ayuu yiri waa ku bedelay. su-aalaha hadalna waxaan ku niray options kala haysata ee bedel ha ka bilaabin. shaqa joojin ku samee, digniin ku samee, ka jooji waa ku bedelayda, waa naga diiday. haddana kii kaloo uu dhiibay waxaa la yiri waa ku bedelo ku kalaan kugu bedelay. saas daraaddeed magaalada waxay noqotay meel fawdo ay ku jirto iyo qalqal uu ka jiro oo 24 saacadood gudahood 3 gudoomiye loo magacaabay, qaarna laga cayriyay shaqadii.
waxaan go'aansanay marka inaan xasiloonidii kusoo celinno gobolkii iyo degmadii. Saa daraaddeed guddoomiyihii bacdama uu naga kala diiday, waxaan ku sameeyey shaqo joojin, waxaana shaqada sii wada hayaa madaxa arrimaha bulshada ee gobolka. Laakiin beddelka uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka, hadda aad shaqada ka joojiseen, ma ogaateen waxa uu ku saleeyey isagu beddelkaasi uu sameeyey? Xasano waa weynay, wax dambi ah oo guddoomiyahaas uu galay oo lagu beddeli kara waa weynay, anagu waa raadinay. Asaga laftiisana wuxuu ii sheegay si shaqsi ah inay isu afahmi waayeen oo isu afgaran waayeen oo ogaha caycay iyo aflagaadii wax ka dhexdhacday. Marka maana helin guddoomiye la beddelhayo oo degmadiisii laga beddelhayo, ka takooriga lagu beddelhayo, waa inuu dambi galaa, waa inuu amar diido sameeyaa, waa inuu nidaamkii iyo uhuurkii meesha ka jiray ka leexdaa, waa inuu adeegi bulshada qaban waayo. Waxaasoo dhan kamaana helin guddoomiyihii inuu sameeyey. Keliya waxaan ka helnay inay labadooda ay dhex martay is-afgaran waa beddelkana taa kuma imaan kara. Marka waxaad moodaa inuu ka bilaabay meeshu ugu dambeysay oo la samayn lahaa inuu ka bilaabaad moodaa. Marka mana aha taas guddoomiyihii gobolka soo maqan, aniga soo maqan, hay-adihii amniga ayagu laftooda arrinta waxba kalama socdaan. Wuxuu kaloo guddoomiyaha leeyahay, waxaan bedelayaa guddoomiyaha Balaxaawo, waxaan bedelayaa guddoomiyaha Baardheera, ayadoo wax riijin oo annaga aan ognahay aysan jirin. Hadda isagu tallaabadii uu qaaday ee uu ku bedelay guddoomiyihii degmada Luuq, adinkuna dabcan waxaad qaadeen tallaabooyin la mid ah oo isagii ayaad shaqo joojin ku samayseen, marka soo ma moodid adinka laftiinnu inaad qaadeen tallaabooyin gobolka sii cakiraya? Maya walaalow, horta qofka bini'aadanka ah oo shaqada hayo oo dadka goobaha bubliga ka shaqeeya, sidiisa waddu leeyahay, waddada hadduu gato in wax loo sheegu leeyahay, hadduu diido in shaqada laga joojiyuu leeyahay, hadduu diido markaas kabacdiga ama la xiri ama shaqadii laga bedeli. Annaga bacdima uu naga kala diiday, tallaabooyinku qaadayna aan qalad u aragno, waxaan ku sameynay shaqo joojin, asagana wuu aqbalay oo nin diidan hadda ma aha. Marka arrintaas waxaan isan leenahay boosishinka ugu fiicnaa baa dhigteen. Sidaynu la socono, guddoomiyihii gobolka waa uu maqan yahay, marka warqaddan hadda kaa soo baxday ee shaqo joojinta aad ku samaysay guddoomiye ku-xigeenkiisii, isagu ma kula og yahay? Guddoomiyaha hadde waa kasoo maqan yahay gobolkii. Shaqadana waxaa sii hayay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka joogay oo ninka shaqada ka joojinay oo nasiixa. Dabcan hadde wuu og yahay oo annaga waa noo imaado, wuxuu leeyahay dhibkaasaa ka jira gobolkii annagoo kasoo maqanahay. Asaga mar hadduu soo maqan yahay, marka go-aanka hawshii wixii qaldama lagu saxaayo anaa iskale. Marka sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan normal ku soo celinno magaaladii shaqadeedii. Wixii jira oo problem ahna dib aan u baarno oo maana tegi doonaa meesha, waa baari doonaa haddii la yiraahdo. Horey waxaad ahayd wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee Jubbaland, haddana gobolka Gedo ayaad hawlo ka wadaa oo tallaabooyin shaqo ka joojin ah ayaad qaadaysaa, marka xilka aad hayso muxuu yahay? Anigu waxaan ahay Jubbaland markay wada shaqatay oo dowlad la wada leeyahay Jubbaland ay dhisnayd oo laisla ogol yahay dhammaan dhaydka sharciga ay Jubbaland haysatay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahaa. Haddana weli waxaan aaminsanahay inaan xil gaarsiiyo, inaan weli sii ahay oo aan wixii ka dambeeyay aysan sharci ahayn. Marka markii is-ogolka markuu jiray, mandaytkii aan haystay waan sidaa ugu shaqaynayaa. Wararku waxay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenka aad shaqo joojinta ku samaysay gurigiisa ciidamo la geeyay, marka arrinta maxaa ka jira? Maya walaalow, ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka gurigiisa joogaa, toban daqiiqo ka hor baan wada hadlaynay, waxba kama hadlayslo. Wuuna aqbalay warqadii aan u qoray, waana sharci naga dhexeeyay iyo nidaam annaga aan ku shaqeyno. Magaaladiisi uu joogaa. Ilaa iyo goorma ayay socon doontaa marka shaqo joojintan hadda lagu sameeyey? Waa tegi doonaa gobolka walaalow, anigu waa tagayaa, guddoomiyaha gobolkana wuu tagayaa. Isku dhaca iyo isambarada ka dhexay maaday guddoomiyihii ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyihii Luuq iyo waxa ka jira, waxa crisiskan keenaan baaraynaa. Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa tegi doonaa gobolka. ega xanuunkaaga meel ugu yar badan ood garanaysa dareemaysa ma jirtaa? Maya. Waxaa laba goorba igu noqday. Ega hore nin caafimaad haysta maana ahayn. Ega waxaan maray taawada.
وروضه فيراها بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنو وناكسن رمان باخيارتا هودا نغالس عطاي كسو دوادا داوضا يال وريسي انو مركلا لايالان انو قار كميدا داتكا باروها الساميين كنو لديغان كسومالي دا وريسي انو داوضا يال حدا انو لايالان انو او دا يال نور او كسو غان تولادا لغو مغا عابو هاو او كاترسن دقمدا حمارو قبل كنوغب ayaa waxa ay sheegeen odayaasha oo nala soo xiriiray haddana si toos ah khadka ugu jira wareysigooda aad maqli doontaan in deegaanadaasi ay joogaan iyo tuuladaasi dadka ku nool iyo waliba deegaanada miyiga ee hoos yimaada ay abaaruhu aad u saameeyeen in iyaga ayaana inoo faahfaahinaya waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin intaba in waxa khadka si toos ah ugu jira ugu yaraan afar oday iyo waliba qaar ee la sheegay inay dumar ay yihiin oo ay la joogaan waxayna naga warbixinayaan arrimahaasi een walaal ku bilow magacaaga een kuna soco oo naga waran waxa aad ka cabanaysaan iyo xaaladda tuulada Hawo iyo deegaanada kale ee ku hareereysan walaal magacaagu waa Ibrahim Wali Maxamed een tuulada Hawo way abaara ayaa ka jira abaarahaas oo biyo baad intaba dadka ay saameyn ku yeesheen marka hadaba waa kolay tuuladaas gargaar biraantinimo aad fara badan baa looga baahan yahay wixii kolba las gaarsiin karo in baad xoolo baad dad baad mataqaana biyo intaba waa looga baahan yahay marka abaara aad bay ugu jiraan hadda saameyn culus ku yeelanaya okay ku nool tuulada dadka hadda tuulada ku nool ma dadkii tuulada deganaaba mise waa dadkii tuulada deganaa iyo qaar ka mid ah dadkii miyiga deganaa oo markii xoolihii ay abaartu ka dhameysay qaar ka mid ah tuulada soo galo tuulada siyaasi ku soo xarooday walaal way jiraan dad kulli xoolihii markay iska yaraadeen tuulada hadda si cusub u yimaaday dadkii deganaana isaguna sidoo kaleeto iyaguna way yaalaan oo xoolahoodii iyaguna sidoo kale way tageen xoolo badan baa mataqaanaa ay abaaruhu ka dhameeyeen marka labadaba waa laga helayaa dad hadda si hor loo usoo yimaado abaaruhu ay keeneen iyo dadkii sii deganaa intaba bal noo sheeg adiga hadda yaa kula joogaa mise qofba kula joogta oo doonaya in arrinta ka hadlaan waxay la joogtaa shan afar qof oo kale ay la joogtaa hadda aanu shan ku ah marka maxay kala yihiin ma odayaalba bal wax yar nooga taabo walaal laba oday imaamkii qabaliga iyo qof dumara oo isaguna dadka qabaliga degan ka mida iyo aniga intaas baan ku wara joognaa okay biyaa xagaad ka heshaan tuulada Hawo oo ka tirsan gobolka Xamaro degmada Xamaro ee gobolka Erar xagaad ka heshaan oo biyaa xagee aad ka heshaan hadda waxaad isticmaashaan walaal biyaha kolley waxaa qabaliga harba u qodnayd hartii marka biyihii way ka dhamaadeen biyo hadda ahaan waxaa ugu sokeeya meelo aan u malayn ilaa shan iyo labaatan ku dhawaad kilomitr inay jiraan oo jiiro badan looga dhacdhacayo meesha kale waa meel Xamaro la dhaho oo degmada ceelal ka qodan marka waxaan u malayn iyaduna soddon iyo dhowr kilomitr meelahaas adigu dad kolkii haddii haloo aroore la dhaho todoba saac ilaa sideed saac meelahaas buu dadka gaadiidleydi ay u soconayaan marka gaadiidkiina uu iska harayba oo dadku hadda hal gaadiid oo ma haystaan marka oo gaadiidkii kolley wuu tabar dareeyey soo dhaamin lahaa marka biyaha waqtigii hore waxaa laga heli jiray hartaas baa biyo laga heli jiray iyagana abaaruhu hartii waxaa muddo daba dheeraata way iska go'aanay okay xaaladda marka degmada xagga nolosha waa sidee dadku waxay cunaan ma helaan kolle walaalay dadku waxay cunaan waay kolba nooc duwan dadku noocyo kala duwan bay ku nool yihiin dadka qayb raashin qamadin la dhaho oo mataqaanaa iska qalalan oo dadka qayba laga yaabin caloosha ka qabsado oo iska engegan baa dadku iska cunaan qaybo dee wax xogaa hantidoodii wax ka baaqaya iyo wax
كبدلن أو مركا كير أن عنتك تلا سنة يكسر يمسدان كل نلا شدت قوة ون كلا جد سنتي لكن على حاصل نلا الكل هذا في عنه أن أوكي أن أنت هذا بارو أنت بارو هذا سيدا نصي درهذن أن محيط إنك سوق جاري مامل كديان كصومالي ده دقمة ذات كتر سنتين حمراء قبل كأرر يا مامل كوح عونا أو أما حد ولا ذات كصعدة أما حك هاي ذات كصعدة أما عد كلام كصعدة وح عونا ما ذي سوق جاري والعون كلي حتى أن متقن تاي وح عديد أن هذا نسوق جاري مشرتو أن لكن حاجة كله دولته كله وحنوي ماذا ويد بيو كانت عددت كمرمر بيو كانت بيان عددت كين وكما في لان كريان وكل يوا إيه حتى هن عوا تدكو وطيب بدن أم بي نان عشرة كرسنين بي أن عن تدي بوح إنه يسني إنه أم بان ولا كرسن لا أنا بليين مركا ويد كا مرة عددت بيو لو كانوا بويد بيو لو كانوا أنت إلّا وحكلاس هذا عوا أنت إلّا بيد كم غنات مركا بويد بيها مركي عمل ما أنت كلام مركي يدين الجسو أن إمز معلومات ده خلينا كم غلان ليسا كل بواسطة الله معلومة حلا يا تطبعت إني معنا كل حلا يا باين إسكا سير بخسا كنت ما ده كل واحد مدة وقيدا أو أنت كنت ما ده ملحان كل بواسطة كل بلغة يا باين متقن أي لبوا أي الله هو بيد وحلا يسنت تايدت كي مركي أن خفاد أو شبان كرال وحلقة يابا إني سيدخ سرخصاني إني كرال كوتنت ماتا لغا يابا أو كلي كل بواعيس كسي أوكي وان فهمي تاس قف كان لدى وايال كأدي سو درتي مغال كيسا دوخاس واس دي حالة ديسو ولا الحالة ديسو وكلي وحانو ملايين وحالة داس أد أركتو إنها معلين ملايين وطوق حانو سنية مركا أن عن طريق القاستان من القيادة نروح مني كرما هان مركا كلي هفاد فربنا بعدين عيسى يا إسكتير أو هايستا مركا ما سامين تما أبارها يو سيدن كنا قد يدغا مثل حنون با جرا أو حنون با هي كل سامين تبارو كل غلا هيا وكتيب ويان حنون كنا واجرا ها مركا نختار يو حمل لقي ني دختر هذا لما جينين كلي ان حتى وقت بك ان الكو هنا تبرك جيان اساس ومعتبر ما هيان مرق وان ماشا وان كل با ان حتى ويال او با وان غير وان كل با وخي بحنانا ان كل اسغا ان تو حتى اسغا وخو قبانيس ان هين با وان لو اورا لو دول فديا وان اوكي ان سداس ان سداس يو جير أن داو الله يال أن قف كان ذلك كان دقة إذن مقنعة وعدتك ديجان كتولد إنه ورئيسنا إنه وأنا قف والد أو ذلك كان أن إن هذا جيفك أي إلى تاني وسكتوا سين دفور كيسنا وذلك كان مرك عدتك مسلمين تأسوا مالية دحنك عدتنا إن دقاس يدتك كلاد باتي سنة تولد سكولنا ول إنت بق إن العوية أن ما أنت عن جانس أن هاي سنة أن الله يقول وان كرنا دتك إننا إنك عوينا إنه أرين تاسي وأرين أد نحن تلا أولى وعد أركتان دتك يعني وائل كهاسيدة أيهين عررت يدتك كلا لفت هذا وعسيدة سكالهم بيقولوا رفعت سيهين لكن هذا إنه هنا واحد إنه كأرجنا أم باون إنه ودرن مركب وحنا قعد سنة إنه ولا الله سوماليا المسلمين تأح إنه يسوع ويان تقاسي يدت كاس كلا أواره أي ساميان لمبر كدت كان لجه اللي كرو أيجا أفكار إنه قشي جيا نحن هذا الله هذا اللي مد كمد أ وعد نغليسين een kuwa kalena ayaan wareysiga waan ku dareynaa iyaguna way hadli doonaan een midkan lambarkiisa bal hayno sheega lambarkaaga walaal een noo yeeli een lambarkii walaal ever 9 een furaha Itoobiya 15 suuga hada furaha Itoobiya ka hormari furaha Itoobiya soo mantaqan balaas 25 haye balaas 20 een haye balaas 25 كو سغالية طبن سغالية طبن شانية طبن شانية طبن صدن صدن أفرتن يكو أفرتن يكو أبر لبو
ايبر لابا انت سويان مركا مقعاك كوغو ديوان غشان سو ما اه مخوها مقعاك شيك ابراهيم ولي باولا الكوديوان هذا ابراهيم ولي صح صح هي يقول لي بضياعشك الله يقول لك ميت كاميدا